guddihoosaadka deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta u yeedhay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland iyagoo wax ka weydiiyey dhibaatada ay xuquuq ku hayo deegaanada Soomaaliland. Wariyahayaga Maxamed Cumar Daariq ayaa warkii waxa uu ka soo diray magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Seed oo ay u heliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha Soomaaliland ayaa maanta hortagay guddida deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah ee aqalka golaha wakiilada Soomaaliland. Waxaana guddidaasi su'aalo ka weydiiyeen wasiirka beeraha Soomaaliland dhibaatada ay xuquuq ku hayo deegaanada kala duwan ee Soomaaliland iyo weliba sidoo kale shaqada wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ay dalka u hayso. Waxaanu wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Seed uu halkaasi uga jawaabay mudanayaasha guddihoosaadka deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah ee aqalka golaha wakiilada su'aalihii ay ka weydiiyeen shaqada wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ay qaranka u hayso sanadkan 2020-ka bilowgeediiba waxa nagu dilaacday xaddi ugu horreysay oo ka dhidilaacday roobkii daraada xeebaha ka daayay ay markiiba ku dilaacday gobollada saaxil iyo awdalbeed marka horeysa ka bilaabmeen iyo ka bilaabantay roobku ka bilaabmay dabni meelahaas waxaanta ka dilaacday. Aad baan kheyraadhan badan baanu dirsannay wasaarad beer ahaan hay-adaha caalamiga nala shaqeeya oon shuruuc qabanay guddiyaanu samaynay sababtuna ay tahay cimilada aad ka dhawaajisay oo dabayshu mar inta badan xagga ay ka socoto ayuu u socdaa markaynu Soomaaliland ugu badan yahay ba sheegeen aad baa uga dheeriyaa runtii inuu aad u badan doono. Waxaan isku daynay markaa bal kolkii horeysa sidee baad maxaad qaban kartaan wasaarad beer ahaan wasaaraddu runtii dowma dhisnay muxuu ahaa qayb kahortag ayuu xoog fara badan u gaadiidka ama diyaaradu maynaan runtii maynaan lahayn laga doonaa samibal wasaaradda haddii dhibaatada soo fuud leedahay maxaad inagu qaban kartaa mabasaad beer ahaan marka runtii hay-adii aan isugu yeedhnay hadaf fooba markii noo soo jawaabtay waxay noo keeneen sanadkan bilowgiisa lix qabaal oo baabuurta noocan dheereeya ah oo qalab casrina saaran yahay dabeedna xasilinta balintaad wax kala helaysaan runtii lixdan baabuur kusii howlgala lixda baabuur baan runtii ku shaqaynay oo iminka gobollada inta badan meelaha badan ee xagga weliba qaybta beeraha wax soo saarka meelaha ugu daran baanu geynay marka dhowr meelood baan u kala dirnay marka baabuurtaas wax badan baynu runtii naga caawiyay lixdaa baabuur laakiin waxaan ka baqnay inuu baalkan ka fara badan yahay baabuurra iyo waxaynu ku fara badan yahay dabeedna dalab baanu samaynay inaan bal helno diyaarado waxaanu lahadnay defow iyo usr oo runtii dad usr baa noo soo karisay waxay lacagta noo soo mariyeen waxay soo mariyeen dhaqaale waxay soo mariyeen fow bay soo mariyaan caalamiinuga saddex maalmood waynu joogaan shalay maanta shaqada bilaabeen muddo badanna waxay nala joogi doonaa imika waxaan heshiiskeeda nagu qoran laba bilood baa nagu qoran lixdan maalmood inay diyaaradu nala joogaan haddii markaa isbedelo aad wax ka awood badan haddaanu aragno intaa labada bilood gudooga na inaan ama kuwo kalena ku birsan karno ama kuwan waqtigan kordhin karno laakiin imika waxaan soo kareysanay lixdan maalmood ayaad uga mahadnaqaynaa hawshii qarankeen maanta halkan ku gudanaynay oo ahayd dee masiibada ayaxa oo aynu iska wareysanaynay inuu wasiirku runtii si wanaagsan maxay ahaytay uu nooga jawaabay iyo mas-uuliyiinta kale aqoonyahanada la socdaaba sidaa ogtiinna dee bahalkaasi waa aafa laynoo soo diray waxaanay noqotay in golaha oo xidhan guddideedu ay hawshaasi ay gasho si aanu dee dadkii na soo doortay uga warrano bahalkay wax marayaan. Maxamed Cumar Daariq, RTN.